آه. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا كان بمالات جوكتان با وحانو في نمو ناكسن ولا والبا مليغا ونشوغو إيه ينسيدا قولكو سلام منا وبرنام شده ني ترترسيغا ووابدا يهدي ريكالين تا بلشادا أرليا رونتي ماانتا وحينو كالدو دوانا برنامي شكوبان آنوو ما عدرناي فالنغين سياسة قبل

waxaa kaloo aan doonayaa inaan bal ka hadlo arrimo badan oo dabcan dadka aad muodid inay isla yani isla jaanqaadi kale laayihiin waayo bulshada qaar waxaa jira sida ay wax u wadaan iyo sida ay wax u doonayaan ayaa kala duwan waxa aad jeceshahay iyo xaqiiqduna waa kalalabo marka sidaaad wax u doonaysay iyo sida ay wax u jiraan hadie kala labo kala noqdaan waa inay markaasi tan haboon la qaato oo aisan noqon laba dara midoolo waxaan ku bilaabaya qodobkayga runtii intaa markaan araarta ku dhameeyo waxaan maqnaa dad ka shekaynaya wax la yidhaahdo waxaa la abaabulayaa midnimo gadabursi runtii markaanu isdultaagno midnimo ereyga la yidhaahdo waa eray aad u qara weyn waa eray aanan dibnaha ama dabuubta dibnahaga ka soo baxaya yani ku fudud lakiin markaa dib loo mashiiksado oo ereyga la calaanjiyo runtii erey weyn weyan midnimo gadbursi runtii waxa uu qayb ka noqday dajogii africa ee la qaybsaday ee saddex wadan loo kala qaybiyey ummad marka la midaynayo waxa lagu midaa kamidah mabadida lakiin dadku marka ay wadamma kala duwan joogaan siyaabo badan oo lisugu tala jira taasa raba mar ia dul istago odobkaas daadbursialamidanralydsnawaa reer jiuti aareerta غيب كم ده غير سوماليا وهي جوجان هرجيسا أو هي غيب كي هي نمك عن جوني وقصة ترى بركا أركتيه كلو دوان إيه سياسة كلو دوان إيه جانغون كلو دوبن أي برشة كده برشة هوس جوجان إن إنت هسوميلا وانك كهر ليانا ده مرة واحد جت يجا إيه او يجي ويجا لو هوس جوجي من نما ده واجسي يعني غاب كي هو كي يمان تصير وقتين واكل الله بو وياه هرمود كسياسة ده يقدرش كنولاته iyo xaaladaha meeshaa ka jira markaad adiga haabka ku hayso oo aad taladeeda iyo teeladeeda leedahay oo adiga wax laga weydiinayo midnimada markaasi aad u baahan tahay waa mid aad adiga isu hayso laakiin markii aad siyaasad ahaan u burburto oo daqaale ahaan u burburto oo amaskixiyan aad u burburto midnimada aad raadinayso waxay noqonaysaa mid aad u adag oo dhardhaarro ku jirta ama laba dhagax dhexdooda ku jirta haddii marka la doonayo in maanta dadka aawaxaanu midaynanaa gadabursi gadabursi waa uu midaysan yahayanugusaan qabo gadbursi wuxuu u baahan yahay sumad iyo astaan iyo calan u dab hoos ku hoosnaala ayuuubaahan yahay ee uma baahna in inta gurbaan lootumilaya waa la midaynayaa gadbursi maanta wuxuuleeyahay maamul ldtstat waa leyaastan waxauu leeyahay calan waxa uu ummadda soomaaliyeed meelshi la tagaba loo yaqaana dadkan waa dadkii reert marka dadka midnimada raadinaya maxaa diidan in ay maamulkaoga quweeyaan maamulkaoga xoojiyaan dad badan ayaa waxay inaweydiinayaan e, marka lasoo hadal qaado aad moodid inay xasaasiyad ku kacayso aama alergic u ku dhacyo awdtd waa ummadda kada bursi waa wax adiga aad leedahay hogaanka jooga muhiim ma aha waxaa muhiim ah ummadda waxaan wada ilaashanaysa iskaleh maxaa kuu diiday daawade inaad waxaaga adiga aad quruxsato

oo aad leedahay dee waa sidaa iyo sidaa iyo boqol magac aad u bixinaysaa oo aad adigu inta hoosta u marto aad boqol iyo intaasoo magac oo kale aad ka sii deynaysaa maxaa kuu diiday in aad haddaad caqliga iyo garashada aad wax ku midaynayso maxaa kuu diiday inaad maamulkaaga ku hagaajisato oo adigaba aad noqoto ninkana hoggaaminaya maxaa kuu diiday taasi waa qodob marka dadkaad aaminsan midnimada midnimo waxaa ku iman karaysaa wax aad leedahay marka aad dhisato

عرور صدي إن أي الدنيا داني كبع بيئيان قفكستو أو كأرق تدوان هدو شاغي هدو لاني هدو هوية هاي هدو مسكين هاي هدو وريا وري هاي قفكستو أو كأرق تدوان قفكستو أيو أركان إن أو مسكح عافماد غبت كوفا كريا أي باب بيئينا يا وحي جوغان مانتا إن أدوغي أوغو جونسانا الدنيا أي أمد سوماليات إن أي مانتا يعني ميلوبا أوغا ياران سي هدفك هدف كوغو كو جاران كو هدف كاسو آه مدقل oo waabay ay dhex jifto haddaba ninka gada bursi ee awdal iyo e waqooyi galbeed ku nool ee doonayo inuu nolol iyo waaya aragnimo iyo aqoon qurux badan uu u soo bandhiga dadkiisa ninka doonayo inuu noqdo ruux tirsan oo caalamka bulshada ka mid ah yacni dadka wax la weydiiya nin doonaya oo haddana ku le goonigoosatadan taageersanahay haddii aabaisqabanin waa labo aan is qabanaynin yani ninkii dhulkaaga baabiinayey cadowga ku loogayey dhulkaaga dadyowkala siinayey e canshuurtaada inta qaado adiga kugu dilayey askar maalin walbo dhulkaaga keenaya argagax iyo cabsigelin joogtoo kugu hayo ayaa haddana dad kale waanu taageersannahay ama dadka la haya dadka yani waxaa muhiim ah inaad isweydiiso de haddii aad raadinayso nolol haddaad raadinayso horumar haddiad raadinayso hiigsi

inteebay soo jireen cimrigeeda waa intee xaggey u socdaan waa inaad isweydiiso ninka muuse la shaqeeya e ama wasiir u ah ama xildhibaan u ah ee muuse ag fadhiya ee awaamiirta muuse ka dhegaysta ee sida muuse u fakeraya walaaliyaal wax allaala wax uu muuse kaga duonya ma jirto cadaalad darray noqonaysaa inaad tirahdo muusena waa nacbahay kuwa muuse u shaqeeya uu soo dirsaday ee dabagelisyadana waa ilma adeeradayo waa adeeraday taasi waa cadaalad daro waana aqoon gaabni weeyaan waxayna ku ciyaaraysaa garaadka saxda ah iyo garashada iyo aqoonta reer awdo lagu sheegay ayay ku ciyaaraysaa marka ninka doonaya inuu maanta gobolkiisa iyo gobolladiisa iyo ummaddiisa ay hormarto ummadda somaaliyeed maanta waa cusub baa u beriyey nin walba deegaankiisii iyo gobolkiisii ayuu maanta weelaystay nin walba wuxuu diyaar u yahay wixii caalamka ka yimaada iyo wixii dhulka ka, -ka soo baxaba iyo wixii soomaali ku heshiisaba inuu qaybtiisa qaato inteeba marka reer awdal iyo waqooyi galbeed degmada gabile dadka ku nool inteebaad in ku hoos jiri karaysaan nin aadan aragtidaada doonayn oo horumarkaaga doonaynin oo noloshaada doonaynn oo mashaariicda aan kuu ogoleen inteebaad ku hoos jiri kartaa maxaa kuu diiday inaad madax bannaanaato oo talada vidde, adiga, vidde, vidde, lagaline, adiga lagu weydiiyo oo dhaqanka adiga wax lagaa weydiiyo oo de su-aalaha gobolkaasi ka imana lagaa weydiiyo oo mashaariicda gobolkaa la gelinayo adiga lagu soo maryo maxaa kuu diidy wax kuu diidan ma jirto daliyaada markaa dadka sidaa u fakaraya ee raba in aam qiyaamaha laga gaarayo in dad kale un la hoos joogo doonayo dadkaasi waxay lidku yihiin jiritaanka ummaddan waxay lidku yihiin xanka iyo qabka bulshada gadbursi lidku yihiin dadkaasi ayaa ka xun kuwa u adeegaya muuse ayaa ka xun muuse iyo kooxda la socotodaadaad dhaqankii ummada gadbursi ummadaha adn واحد أمضوا البقار بيسوء أجاسنتا أو نلوش أو أمارسات مارنتا نلوش أو سياسدة يا أجاسك أو أهنانكا بلشدة لو بلشيو أم الله أي أون نوشا أمضى قد بلشيو حكم مدين أمضاها بقر يو صولها وقت آد أفك أو إلا يو لجارسيك أو إلا يو بقر يو أجاس أي صوت حنايل أجاس نمضي يو دقن دقن كنا و وصدح هذا تير أمضي أي كون waa dhaan wa siyaasadoo dhexdii ah waa dhaqaalihii oo geeskaa sidaasa la suu hogaamiya marka dhaqanka waxu mar walba baritaaraa oo qurxiyaa siyaasadda isagoo ka ilaaliyo gaboodfallada xadgudubyada waxyaabaha dhaqanka iyo bulshadaasi ceebta ku ah ayuu dhaqanka mar walba ka hufaa siyaasiga dhaqaaluhuna wuxuu baritaaraa sidoo kale siyaasiga marka siyaasaddii iyo dhaqankii iyo maxaalayihahda iyo noloshaaso dhan marka la isla jaan qaado dadku waxay ku soo baxaan dad jarabaxsan oo fahamsan waxa ay doonayaan tagtadooda u tooghaya tan maanta taagan fahansan oo daraskooga nololood og ayay noqdaan dhaqankeenna maanta marka waynu ognaha halkuu marayo maxaa diiddan in aynu raadinno oo aynu dib u habayno dhaqankeenni qiimaha badnaa maanta ugaaskeenna garbo uuku duul ugu baahan yahay ugaaska ama wobarka ama islaamka ama boqorka meel walbo la joogo dee waa qofka bulshada ay xurmadda u hayso laakiin waxaa hareer socda oo dhinac socda oo hor socda waa bulsho dhaqaaliyahankii aqoonyahankii siyaasigii ayaa dhinac socda iyagaa marka mar walba ani soo kooba nolosha waxa looga baahan yahay dhaqankuna mar walba wuxuu u yahay ces quruxdaasi lasoo koobay marka maxaa inoo diitan inaga hor taagan inaanu dhaqankeennana maanta aynu dib u bilno siyaasadeennana aynu runtii aynu ku dabafaylno dhaqaalahana dhaqaalahuna bulshadoo dhan ayaa maanta dhaqaaliyahan wada ah in badana dhaqaalo badan bay haystaan o amadibada joogaan ama gudaha joogaan lakiinn ayaan daro waxay quudinayaan kuwa yaga dhibta ku hayay ninka maanta de awdol ku nool gurigiisa laga qaadayo canshuur ee meheradiisa canshuur laga qaadayo eegaarigiisa canshuur laga qaadayo ewaxa uu soo degsana canshuur laga qaadayo canshuurta hadduu gobolkiisa iyo dadkiisa geliyo wax badan bay u taraysaa oaailyan ayay goni goosatada awdal ka heshaa oolatakamila oo awdal la geliya sidee u ekaan lahayd maanta marka guddigaasi ama yegleelidaasii ama habayntaasi dib u habaynta dhaqanka waa mid aynu la taahayno waa arami inugu wada taagan runtii una baahan maanta inaan dhiisha guntiga isaga dhigno way jiraan dad badan oo dadaalaya dad badan oo wax wada laakiin waa arrin u baahan mid

dadkud dagaalasomalidu waan jire kuwa dibada ka yimaada oo cadowga layska dhabo iyo kuwa gudahooga ka dhaca markamurtibajirijiiadanbayn saan sheegnaoooaaa sano maanta xili laga joogo wayuuabaadanah buburisay mid taarieed iyo mid siyaasadeed iyo mid cadow madow iyo mid cadba ayaa burbursay iskaashiga marka siyaasadeed iyo taageeradu dunida kama maaranto mugdamada waaweynartayn maraykanka iyo de ncleyaral adunyada la yidhaahdo de quwadaha uu waaweyn iskaashi la-aan ma tallabsadaan marka inagu dad badan ba waxay na weydiiyaan ama hadallo waxaa jiro duurxula ama qaarba ka dhigayaba dacaayad odanayo gadbursigu maradadyoka laga hadlayo yay istaageersanayaanoo yaa usoo hilinayo adbursigu weligiibatria isaga umba isu hiilin jira dhulka baaxadda leeahay from tojara ilaa iyo berbero hoosteeda illaa iyo mays dadka yaallay yaniyani todobadii oddeegaan ama todobadii waxaa la oran jiray toddobada geed ama todobada aag baan ihaahdo oo qaarna ay bari ku yaalleen qaarna galbeed qaarna bartamaa ku yaalleen ciidamaa fadhihi jira xeerbegti goodi uu ah dagaal yahanadu iyo fordafuulkoogii leh cid walba leh

ledadadtira badan oo meel walba joogo waxaad ledaha ganacsataad leedaha meelo badan iyo siyaaba badan oo halkan aan kasheegin ayaa inoo darban oo aanu la heshiin karnaa iskaahinaweydiisaar mida kale iskaashigu waxa uu ku fududeeyaa inaad hd xogo aad ka hesho nolosha geeska afrika iyo dadka ugu xeeran iskaashiga waxaa kaloo laga helaa taba iyo xeeladbaa laga helaa waalaga elaagwayaab badan ooti sare u qaadayo maqaamkaaga iyo qiimahaaga iyo siyaasadaada marka iskashi ayaynu ubaahana iskaashigaasi meelaha looga baahan yahay ama aynu imika dhirinayno qaybahen damba kala alrtila wadaagi doonaa dowladda imika runtii federaalk ee somaaliya howl badan ayay wadaa runtii oo ku salaysan gobolkaasi iskaashiga dowladda ka imanaya qudeeda waa midweyn waayo xaq baan ugu leenahay dowladda federalk somaaliya inay siyaasad ahaan iyo gobol ahaan iyo dad ahaan u taageerto bulshadani wawaa dowladii matalaysa weyaan iskaashigaasi marka e, e, xagga dowlada ka imanayo ayaa iyadlafteeda waa ka imasoo baxayo iyo e, fafaalooyin aad u qurux badan iyo e, bishaarooyinit marka waxaan kusoo gulaanadaya qaybteedii e, hore ee barnaamijka oo aan kaga hadlaya arimaha rwaxa kale oo jira dhexgalka bulshada ama bulshooyinka aad ood wadaagta tihiin iyo kuwa wadaagta kasii ruganba mararkaaal inaad isdhex gashaan oo aad isfahataan lafteeda waxay kaa waabisaa waxyaabo badan waxaad ogaataa waxyaaba badan oo kaa daasoon waxaa soo dhawaada isfahamka laftiisa marka bulshadeennu maadaamaay yihiin bulsho runtii gadabursiummadda gadabursi madayihiin bulsha bilawgodob nool oo ummadda somaliyed meela joogaanbade wanaag u hayso waxaaloo baahanyadadyoga

waaya gooni ugoosatadu waxay mar walba liid ku tahay jiritaanka ummadan wayna og yihiin dagaalkooga ugu dambeeya ama godka ugu dambeeya ay ka ruqaansan doonaan inuu yahay gobolladan awdal iyo degmada gabiley waana waxa ay mar walba surdoonka iyo ciidanka ee gobolkan usoo gelinayaan way og yihiin haddii meeshaasi wax ka biklaan oo calamkaasi iyo ummaddiisu istaagaan gooni ugoosatada maalintaasi inay wafaadayaan way og yihiin marka dagaal kasto oo siyaasadeed oo dhaqaale

waxaa ka socda arimo aadu qurux badan oo iyaguna runtii keeni doona magoolid ioin dib loo magoolo inha alla aan dhawaan rajeynno wayo gudaha waal yidhaangunaka olont waa meesha ugu muhiimsan halganka ay tahay inuu ka socdo alganku wuuu dibada marka laga keeno meesha lagu quudiyo ee lagu barbaariyo ee lagu nafaqeeyo waa gudaha gudaa marka maanta waa kasoo socda arin aad loogu diirsan doono ia aawaanu rajeynnamara arrintaasina inay noqoto tan ummaddeena u horseeda ebarwaaqa iyo iyo baraara in sha allah intaasan ikaga tegi doonaa hadduu a la yidhaahdo wa anigoo sxufabanona mar kaleninleh asalaamu calaykum wraxamatulah